فدرالك الصومالية مدن حمزة عبد بره رئيس وزارة كوحيجين كحكومة مدن صالح جامع وزير دا حبناها قلها برلمان ك مسؤولين تكل الشرف تلي حال كان كسر غيب جلي إيه دبلوماسيين تا إيه ماذا حدا كسر عطه هذا يو إن ك إيه سفارة ده كلا دوان ودنا كنا كسر عند مانتي وحنا نكون سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته أن برامج كان أنه هل كان أُجّع نمانتا وحوي دافوركا قرالكا قرشها إسبدل كقرن الصومالي لبادا كون لباتني الشنطة إلا لبادا كون إلا لباتني السجالكا وقرشه مددير سو سعودي مركا مانتا ومالين قول أه ما دام ما دحدي قرن كهل كان أي نلتشو أو أي نو دافوري دونتو برامج كا NTP أو أه برامج كي بدلي برامجكي NDP قرشها قرنكا هرمانينتا قرنكا NDP 9 أو كوئك سنة كان بشا ديسمبر مركا برامج كان عصوب قرشها إسبدل كقرنكا أو رنتي أح أركتكا تميد مدحدة قرنكا وحاو نقون دونا ميد وحوين كسو كورين دونا هرماركا ومدين الصوماليات يقود هامبا شعبكا كودا قان ودن كينا هديا نقول لهيد حق دقالة حق بلشو ee xaq siyaasadeed intuba marka waxaan jecelahay in barnaamijka ugu horeyn baan ku furano aayadaha quraan kariimka ah waxaan halkan ugu yeeraya agaasime maxamed abdirahmaan bolbol أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا صدق الله العظيم صدق الله العظيم ان ايدها القران قال لها نوام فعو ان محمد عبد الرحمن ان رنتي مانتا ومالين سيدان وشيغ هريبا ان taariikhiga ah sababtoo ah waxa madaxdu hadda hoolkan aan ku shireyno hool kale oo nagu dhagan ay ku soo arkeen sheybaaradii ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo labska oo ah in nidaam cusub oo runtii rabo in wax looga qabto dhibaatooyinka wadankeena haysta oo barnaamijkan horumarinta ama isbeddelka qorshaha qaranka ee wadanka saldhig u noqon doona waxaan halkaasii jooga dad khubara ah oo muddo labada bilood ee soo socota barnaamijkan qori doona marka maanta waa maalintii ugu muhiimsanayd ee buddiga loo sameeyay qorshaha qaran ee isbeddelka qaranka NTP ee Soomaaliya ay u jeheysatay marka waxaan jeclahay in aan kalmadda soo dhaweynta aan siiyo in wasaaradda hoggaanka u haysa barnaamijkan NTP wasaaradda qorsheynta waxaan u wacayaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta mudane محمد حسن شيره مو فرح مو شيره مو يسعد أرضاين عنهم مليمين وما سنت هاي فرحان بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مدحوينها جمهورية فدرال الصوماليات دكتور حسن شيخ محمود رئيس الوزراء حكومة فدرال كا مودنا حمزة عبد بره وزيرك رال هذا كحجين كرئيس الوزراء مدن صالح جامع وزيرك وزارة قرشين قرشين تا مالقش شيء هربان تا دغالها مدن محمود عبد الرحمن شيخ فارح بين بينه قالها وزير هذا مسؤولين تكثير سنة وزير وزير هذا قالها baarlamaanka halkan jooga sanadka intaba bulshada rayidka
lama hilmaamay kara ganacsatada iyo baahda kale ee nagala joogta international community ga dhamaantii waan salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh salaan kadib maanta mudane madaxweyne mudane ra'iisul wasaare waa maalin aad inoogu weyn ka wasaarad qorsheyn ahaan iyo ka xukuumad ahaan intaba waa maalin bilaa cusub inoo ah sidaad aragtay maanta mudane madaxweyne mudane ra'iisul wasaare iyo mar sharaf kalaba waxaan dahfurnay shaybaarkii lagu dhiraandhirin lahaa mashaariicda aan rabno inaan dalkan faqri uga saarno shanta sano ilaa maa soddonka sano ee soo socda haddii ilaahay raalli ka noqdo taasoo ka turjumaysa qorshaha aan rabno inaan riyada iyo rajada dalkeenna iyo dadkeenna aan ku xaqiijino horumar waaran aan ku gaarsiino hadduu ilaahay raalli ka noqdo tan iyo markii mudan la dahfuray diyaarinta qorshaha qaran bishii May ee sanadkan wasaaradda qorsheynta oo kaashanaysa xafiiska ra'iisul wasaaraha hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo private sector-ka ganacsatadeena qiimaha badan iyagana yaa waxaa si joogto ah looga howlgelayay sidii ay u heli lahayd aragti midaysan oo ku saabsan halka aan u socono soddonka sano ee soo socda qorshaha isbeddelka qaran waa qorshe dalka oo dhan ka tarjumaya baahidiisa mudanayaal wasaaradda qorsheynta ayaa waxay samaysay la tashiyo baaxad leh 10 bilood ee soo dhaafay taayo ay ku tagtay wasaaradaha federaalka iyo dowlad goboleedada intaba waxay kaloo la tashiyo la samaysay hay-adaha goonida loo leeyahay waxay la tashiyo la samaysay private sector-ka marka laga soo tago civil society-kan way la sameeyay iyo UN intaas oo dhan wada tashiyada oo dhan waxaan uga gol lahayn in aan helno barnaamij ka turjumaya baahida dalka kan khudbooyin badan oo qiimo badan ayaan fili doonaa wasiirkii wasaaradda ayaa in badan ka sheegi doonaa waxyaabihii nooga qabsoomay waxaan rabaa mar kale inaan idinku soo dhaweeyo daahfurka shaybaarka isbeddelka qaran ee aan rabno innaga dhan inaan ku wada guuleysano waad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mooshire aad buu mahadsan yahay agaasimaha wasaaradda qorsheynta mudane maxamed xasan shire kelmaddaasi soo dhaweynta qiimaha leh uu soo jeediyey waxaan kaloo isna jeclahay inaan microfoonka ku soo dhaweeyo xogeyaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha mudane kamaaluddiin xasan gutaale kamaal gutaale soo dhawo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu maalin wanaagsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdibare ra'iisul wasaare ku-xigeenka mudane saalax axmed jaamac wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga mudane maxamuud cabdiraxmaan beenebeene wasiirada heer federaal wasiirada dowlad goboleedyada beesha caalamka saaxiibada nagala shaqeeya horumarinta oo runtii barnaamijkan nagala shaqeynayay muddadii sanadkii lasoo dhaafay shirkadda bemandu oo runtii aan kula baartiran garownay sidii loo horumari lahaa qorshahan oo runtii nagala shaqeysay in isbeddel Soomaaliya la articulate gareeyo fikir la geliyo sidii hore aan loo sameyn jirinna si ka duwan loo sameeyo dhammaan waad islaamayaa maantay runtii journey muddo aan soo wadnay ayay waxaan joognaa bartamaheeda bartamahaasna waxaad ka dareemi kartiin shaqo laga soo bilaabay in cabinet-ka sanadkii hore loo sameeyey workshop October looga qoray priorities-ka dalka iyo halka ay damacsan yihiin iyo kadib oon shaqaalihii dalka wasaaradaha ilaa 62 shaqaale loo soo tababaray inay barnaamijkan laababkan ay rangarayaan macallimiin ka noqdaan qorshayaasheenna oo 5 soo socotana ay ku soo dharaandhiriyaan heer federaal heer dowlad goboleed heer degmo iyo heer walbaba sidaad ogtihiin waxa ugu muhiimsan ee ummad isugu timaada waxa weeyaan markay wax qorsheysanayso inay qorsheheeda ayada yeelato waayo ownership wax la yiraahdo marka in qorsheheenna aan yeelanno wax sahlan maahan wax badan waa naloo sheegay ereyga ownership laakiin runtii hadda asagoo wuxuu socdaa dabaqita asagoo waxaa la dabaqayaa
oo amali ah ayaan kor taaganahay ay wasaaradaheena iyo dadka mufakiriinta ahaa ay si cilmiyeysan oo methodological ah oo qaab baxsi ah loo sameeyay in industry walba ama sector walba oo Soomaali ah qaabkii loo develop garay lahaa si cilmiyeysan ownership ka aan u qaadanay in badan waxa dhici jirtay Soomaaliya dadka walaalaheena saaxiibadeen ah oo Soomaaliya wanaag la jecel inay ayaga noo qoraan ama noo develop gareeyaan ama ra'yigeedo ayaga ay dhahaan wax joog oo standard ah ama box meel kale laga keenay inta la soo geliyo la yiraahdo Soomaali waxana ay samaysan kartaa marka runtii qorshahan iyo qaabka loo develop gareeyay waxay dareemaysaa Soomaalidu ownership farabadan inaan yeelanay qodobka labaad oo muhiimka ah oo rabno mustaqbalka inuu iska bedelo shanta sano soo socoto iyo qorshayaashii hore aan samayn jirnay in isla xisaabtan uu socdo oo lagu la xisaabtamo qorshahan maadaama anaga aan leenahay in qorshe uu noqdo oo lagu wada xisaabtamo qofka fulinaya ama ha ahaado private sector ama ha ahaado international partners barnaamij soo sameeyay nagu saaciday barnaamijkaasna rabo inuusan noqon barnaamij iska soo fakareen ay yiraahdeen Soomaaliya ku habboon yahay laakiin waxaan rabnaa barnaamij kasta oo la design gareynayo inuu waafaqsan yahay kaliya maahane waxaan rabnaa inuu projectida halkan ka tirsan yahay lagu develop gareeyo madaxweynaha iyo wasaaraha iyo madaxdana way soo arkeen qorshahan runtii aad ayuu muhiim u yahay expectation xoog leh ayuu abuuray waxaan diyaar u nahay inaan expectationkaas aan qaadano waa markii koowaad oo runtii private sectorka aan qorshaha aan soo gelinay waa dareemi kartiin waa markii sidoo kale international partnerskana waa soo gelinay marka qorshe dhameystiran multidimensional ah oo dhamaanteen anagana aan Soomaaliya sidii ay mushkiladeeda ku articulate gareen lahayd priorities-keeda ku yeelan lahayd kadibna ku fuli lahayd adduunkana nagu saacidi lahaa waxaa ugu xun inaa adduunyada inta tagtid madaxdan adduunyada markay tagaan in ay inta tagaan liiraahdo maxaa idinka saacidaa waxaana la ka saacidana aysan noo articulate gareysan noo qorshaysanayn projectyada anaga aysan lahayn adduunka waxaan leedahay fundable projects kansada wax bankable projects kansada wax la idin sameeyay kansada laakiin maanan haysan barnaamijkan intaas ayuuna siinayaa wixii anaga aan qoranay wixii anaga aan rabnay iyo sidaan u fulinayn inaan qaano aad iyo aad aan kugu mahadcelinaa waa mahadsantihiin kamaal guutaale aad buu mahadsan yahay xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha sida uu sheegay kamaal runtii barnaamijkan NTB waxa uu ahaa geedi muddo dheer soo socday muddo hal sano ah haddeesan ka badnaynba weliba waxa cajiib ah in maanta oo ay bishu tahay 16 Oktoobar in bishan bisheedii sanadkii hore 16 Oktoobar barnaamijkan ay goobjoog ka ahaayeen markii la bilaabayay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha wasaaraha ku-xigeenka iyo madaxda halkan fadhida intooda badan marka maalinkaasi hadalkii uu yiri madaxweyne Xasan Sheekh waxay ahayd waxaan doonayaa in barnaamijkan uu ka soo baxo wax micno leh hal sano kadib maanta oo 16 Oktoobarna halkan u fadhino runtii madaxdu waxay soo aragtay iyo waxa la qabtay sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waxa uu yiri isbeddelku waa aniga inuu iga bilowdo marka waxaan jeclahay inaan sanad ka hor 16 Oktoobar aan dib idin celiyo muddo 2 daqiiqo ah maalinkaasi barnaamijka uu soo bilowday dalka shaqo abuur laga sameeyo aan jeclahay muddadaasi sanadka runtii shaqo badan la soo qabtay inaan halkan ku soo dhaweeyo xogaya ku-xigeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha mudane Cabdirasaaq fadlan Cabdirasaaq soo dhawo ugu horeyn madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka wasiirka wasaaradda qorsheynta wasiirka martida loo yahay dhammaan golaha wasiirada agaasimeyaasha xukuumadda ganacsatada marti sharafta kale bahda saxaafadda bulshada nagala joogta international partnerska ay isugu jiraan mataqaanaa safiiro iyo xubno matalaya hay'ado kale dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh mudan madaxweyne mudan ra'iisul wasaare sida hadda arkayseen arrintii naloo soo bandhigay ee videoga
waxaa laga joogaa muddo sanad ah 16kii bishii October 2023 bay ahayd maalintii hawshii quruxda badnayd ee golaha wasiirada ee ahayd jiheynta aad ma taqaanay aqoon iswadaarsigii aan ku qabsanay muxuu ahaa magaalada Muqdisho aad nagu amartay ama nafartay in halkan laga amaqaado ay ka bilaabato isbeddel la taaban karo hadaba su'aasha isweydiinta madaxa waxay tahay maxaanu isbeddel ku faleynaa sida darteed waxaan jeclaystay inaan mataqaana milicsi yar aan idin la sameeyo oo ku saabsan mataqaana xaaladda baan ku suganahay guud ahaan sidaan la socono muddo 7 sano ay ku dhawaada baa waxaan ku jiray jahwareer dhinacyo badan leh jahwareerkaas oo nadaashaday ha ahaato mid amni ha ahaato xaalad mataqaana caafimaad mid waxbarasho mid guud ee dhaqaale arrimahaas oo dhan sida halkan idinka muuqataa jaantusyadan kala duwan ee screen-ka saaran dadkeenna barakacyaasha ee waddanka ilaa dad lagu qiyaasay 2-3 million dad u dhexeeya ayaa ku barakacay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga arrimo la xiriira mataqaana abaaro iyo arrimo noocaas sidoo kale markaad fiiriso heerka faqriga aan kaga jirna ee dunida dadkeennu in ku dhow ama ka badan 160 ayaa waxay ku nool yihiin $2 in ka yar maalintii sidaa daraadeed marka innagoo ka duuleyna xaaladahan cakiran ee nasoo daashaday ee welina na haysta ayaa waxay ku qasbanayna inaan isbedelno sidoo kale markaad fiiriso Soomaaliya oo aad la barbar dhigto wadamada dunida gaar ahaan kuwa gobolka sector walba aad fiiriso annaga ugu liidana si kale markaan u yiraahdo meel kasta oo nalaga taabto wayna danqanaysa tusaale ahaan haddaad fiirisaan graafka ugu horeeya GDP per capita-deena qaybta casaanka ah annaga ugu liidana Afghanistan iyo wadamada Burundi iyo wadamada la mid ah ma taqaanaade muddo muxuu ahaa dagaal iyo hawl ka jireen baa ku xiga sidoo kale marka fiiriso xagga shaqo abuurka 180 dhalinyaradeen waa shaqo la'aan weeyaan sidaa si la mid ah inta badan waxaan raana xeebta ugu dheer ee Afrikaan leenahay 3,333 sida marka fiiriso marka wax soo saarka xeebtaas iyo sida u manaafacadsanana waxa weeyaan sida graafka idinka muuqato 3,000 weeyaan aan soo saarna markina la bardhigo ma taqaana waddanka Mozambique oo haysta daraf yar oo ka mid ah badda sidoo kale arrimaha la xiriira xagga maxalliga jiray tamarta oo kale lacagta ugu qaalisan baa waxay nooga baxdaa tamar inta badan waxa dhacdo marka isbarbardhigyo la sameeyo oo la yiraahdo Soomaaliya bariga Afrika markii la fiiriyo 48-49% dadka electricity access bay leeyihiin laakiin taas macnaheedu ma aha energy nagu filan inaan leenahay sababtoo ah tamarta aan haysano leerar iyo AC aan ku shidanna wax warshada noo shidi kara ma aha sidoo kale guud ahaan waddanka wuxuu leeyahay celcelis ahaan wadooyin 2,993 km ah Soomaaliya dhan markii celcelis ahaan la isku daray 90% in ka badan wadooyinkaas waa wadooyin xaarxaaran oo ma taqaana aan dayactirnay weeyaan sida darteed xaaladda aan ku jirno awgeed waxbarashada aan ugu liidanay caafimaadka waxaan ku qasbannahay inaan isbedelno sidoo kale haddaan hore idin sii bidhaamiyo dhinaca midig bidix aan ilaahay waxa ku yaal dhammaan caqabadaha na soo daashaday oo crisiska aan ku jirno weeyaan oo ugu horeeyaan dastuur ma qabiya ah ku tirsanaan ma taqaana deeq dibadeed kor dhaqaalo aad u liita muxuu ahaa abaaro iyo arrimo badan oo la xiriira sidaa darteed waxaan ku qasbannaa inaan ka guurno dhinaca bidix sida jaantuskan idinka qoran aan u guurno dhinaca midig oo ah inaan la nimaano isbeddel taabagal ah si isbeddelkaasi uu markuu u dhaco maxaan u baahanahay waxaan u baahanahay tababka iyo qorshayaasha iyo howlihii aan wadano dhan inaan beddelnay aan u baahanahay innagoo intaas oo caqabadana haystaan 2 sano ee lasoo dhaafay xukuumadda danqaran guulo waaweyn ayay soo heysay iyadoo caqabadaha soo dhan ay jiraan taas oo nagu dhiirigelinayso in isbeddel muuqdo oo la taaban karo ma taqaana la gaari karo arrimaha halkan idinka muuqdo oo ay ka mid tahay muxuu ahaa xukuumaddu markii koow ay timid waxa weeyaan 6 tier oo ma taqaana sid kan bay la timid oo lagu approve gareeyay arrimaha ugu muhiimsan oo aan ka sheegi karana waxay tahay ku biristi ma taqaana bulshada bariga Afrika arrintii deen cafiska ahayd arrintii cunuqabateynta hubka iyo arrintii ma taqaana UN Security Council-ka iyo dhul badan oo ka mid ah waddanka oo ma taqaana la xurriyay ka mid tah iyadoo dhibaatooyinka kale aan soo sheegay jiraan sidoo kale sida halkan fiidiyowga ka daawanayseen ku dheeran maayo sanadkii hore dhammaan golaha wasiirada sharafta leh halkan fadhiya badankood ayaa waxa la isugu keenay shir looga arrisanayo manoo qalanta meesha annaal halkeysa ka aadna 2 maalmood oo aqoon iswadaarsi uu socday ayay wasiiradu waxay jiheeyeen waddanka
oo arrimaha xagga arrimaha bulshada dhaqaalaha amniga sidoo kale agaasimiyasha guud ee xukuumadda ayaa ayagana sidoo kale session loo qabtay oo kiyo kale ah sidoo kale private sectorka dhammaan xogtan waa xog aad wada haysaan aanan u baahnayn sharaxaad badan waa geediga meeshuu ka soo bilowday hadda aad video ka daawanayseen weeye sidoo kale muddadii hadda aan soo soconnay dadku inta badan waxay isweydiiyaan waan dib dhacnay iyo howlo kale laakiin dibdhacaasi intiisa badan maadaama aan qaadanay nidaam cusub oo mataqaana qorshaha qoranka loo qorayo waxay nagu qaadatay ka dhaadhicin badan oo dowladda gudaheeda ah iyo mataqaana baartinarada kale iyo ganacsatada iyo muxuu ahaa FMS-yada guud ahaan wasaaradda qorsheynta xaqiiqiyan mataqaana ay muddadii hadda 10 bilood soo dhaafnay shaqo aad baaxad weyn bay qabatay iyadoo taageero iyo support ma ka helaysa wasaaradaha kale ee mataqaana xukuumadda waxaan soo qabannay hawl la yiraahdo Bri Labs oo ah innagu markaan hoos isla hadlayna aan u naqaana Gardis oo ah ka dhaadhicinta nidaamka la isticmaalayo iyo waxa soo socda waa ku maansan yihiin dhammaan wasiirada iyo wasaaraduhu aad bay nolo shaqeeyeen arrimahaas ayaana soo dhexmaray sidoo kale NTB kali ma aha sida la wada socono waxaan samaysanay muxuu ahaa Himilo 2006-ka oo ah xilliga Soomaaliya ay boqol jirsanayso markii laga soo bilaabo xurriyaddii waxaan iyadana ku guuleysanay NTB-ga oo muddo 5 sano kasta la qorayo iyo ma aragtay himilada inaan isdhexgelino oo ah 5 sano soo socoto sida halkan jaanduskan hoose idinku qoran 2025-2029 inuu noqdo qorshihii ugu horreeyey ee lagu fulinayo mataqaana himilada 2006-ka sidaas ayayna ku soconaysaa 5 sano mar loo diyaarin doonaa himiladana waxaan u qaybinay 7 jeer oo beer 5 sano isleeg oo 35 sano muujinaysa sidaasi la mid ah guud ahaan markaan dib idiin celiyo himilooyinkaas waaweyn waa himilooyinka noogu jira mataqaanaa Vision 2060-ga isagii iyo mataqaanaa Vision-kii waa isla socdaan oo bilarada waaweyn ee tiirarka NTB-ga iyo Vision-ka taasoo noo fududeynayso inaan noqonno dad himilo fog leh isla mar ahaantaana leh himilooyinka gaaban oo 5 sano ah oo ay ku gaarayaan himilada fog ee 30 dhowr sano ah inta markaan ka soo gudbo arrinta hadda aad soo aragteen ee mataqaanay laababka aad soo aragteen waxay noogu isugu kaayi jiraan 2 qaybood qaybi waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan ka soo saarno mashaariic iyo initiatives oo waa 7 laab weeyaan sababtoo ah ilaa aan annagu isku tirsanaan la nimaano oo aan keenno maxaa la dhihi jiray investments iyo jobs sida uu sharxay mataqaanay xoghaye Kamal way adkaanaysaa inaan mataqaanay aan gaarno horumar waara 7 laab waxaan ugu talagalnay markii aan ka soo saarno mashaariic iyo initiatives sidaasi la mid ah waxaan nooyaal priorities kaloo aad u sii waaweyn oo kuwan aan waxba laga gaarin haddii ayaga aan wax laga qaban waxaa ka mid ah tiirka ugu horreeya tiirarka oo la yiraahdo transformational governance oo ah priority ugu weyn priority-do dhan ahna ilaa ka aan mataqaana guul weyn ka keenay inay kuwan inaan wax badan ka qaban karin waa arrimaha amniga cadaaladda siyaasadda loo dhayay iyo guud ahaan habmaamulka mataqaana wasaaradaha iyo dawladda guud ahaan aan u sameeyeen xagga hadda waxaan noogu diyaarsan 10 laab halkana markay xafladda noo dhamaato wixii bari ka dambeeyay waxaan ku diyaarin doonaa duu ila yiraahdo laababka kale ee dhiman ee muxuu ahaa priorities-ka waa mataqaana xukuumadda guud ahaan kuwan idinku daahin maayo waa waxyaabaha aan rabno iyo laabka sidoo u shaqeynay iyo waxa ka soo bixi doono waxaan sameyn doonaa mudan madaxweyne mudan rais wasaare wax la yiraahdo call for projects ama call for investments waa markii ugu horeysay oo ay dawladdu kala tashato ama ay siiso mudnaan gaar ah ganacsatada si ay loo arko waxa ay maal gashanayaan isla mar ahaantaana aan kala xaajoonno arrimaha mashaariicdaas waxayna dhaxalsiin doonaan koror dhaqaale waxayna dhaxalsiin doonaan investments tiro badan mataqaanaa tan gudaha noo taal iyo mataqaanaa tan dibaddaba shaqo abuur baaxad leh iyo inaan hoos u dhigno ama yareyno mataqaanaa faqriga sida daraaddeed dunidu ma jirto waddan ay dowlad kaliya dhistay inta badan dowladuhu iyo ganacsatadu markay iskaashadaan 80% shaqada waxaa qabta ganacsatada 20% dowladda qabata tan waa nidaamka ugu horreeya aan sameynaynay oo ahaa qorshe inaan ka soo degno aan maana barnaamij qorshe wala dejin kara asoo qurux badan oo tiro badan laakiin fulin buu baahan yahay qorshaha NTB-gu sida hore loo sharaxay qorshaha shuruuc kaga duwan yahay waxa la fulin karo isla xisaabtan ka dhalan karto oo dhamaan mataqaan aan ka wada qayb galayno inaan soo saarno inta muxuu ahaay laawg sida uu shaqeyn doonaan ayuu muxuu ahaay waa sida soo aragteen weeyaan waa kuwan waa sawirro hore oo tusaale aan soo qaadanay mashaariic waxaan sii deyn doonaa maxaa la dhihi jiray tambaleedyo ay soo buuxin doonaan ganacsatada kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba hadduu ila yiraahdo oo investment mataqaanaa ay forms la yiraahdo insha Allah
halkan marka waxa ku jira mashruuc waaweyn oo aan u maleynayo markii bandhigii xukuumadda la sameeyay madaxweyne xasan uu ku dhawaaqay oo ay kamid ahaayeen mataqaanaay kaabayaasha dhaqaalaha ayaa qayb ka ah sida aad ku soo aragteen logistics and infrastructure labkii aad soo marteen kuwan marka waa inta marka intaas aan ku soo ekeen lahaa waxa maanta aan la joogin oo maalintii 16kii nala joogay bishii October Idris Jalla oo ahaa ninkii mataqaanaay hawshan hoggaaminayay oo asagana aan filayo inuu video ahaan mataqaanaay khadka ugu jiro jiclaan lehna dhowr daqiiqo inta siino mataqaanaa soo noola hadla duu la yiraahdo aad baa ma sentin intaas ku eegay aniga Your Excellency President, Honorable Prime Minister, Ministers, distinguished guests, and esteemed colleagues. It is a great honor to address you today as we embark on a momentous initiative for Somalia's future, the launch of the National It is a great honor to address you today as we embark on a momentous initiative for Somalia's future, the launch of the National Transformation Lab. This is not just another project. It marks the beginning of an ambitious journey to address the most pressing challenges facing this great nation. Somalia, as we all know, is a country with immense potential. Whilst the challenges are significant, the opportunities are even greater. The National Transformation Laboratory will serve as the engine of change, a place where bold ideas are transformed into tangible actions. Driving real results that will shape the future trajectory of Somalia. Ladies and gentlemen, I would like to share four insights today. First, since 2014, I have had the privilege of lecturing twice a year at the Harvard Ministerial Leadership Program, where we engage with ministers from governments around the world. One recurring observation we make is that most governments have well-crafted plans, or beautiful plans, if you like, much like Somalia's Centennial Vision 2060 and the National Transformation Plan. The problem, ladies and gentlemen, is not the vision. It's not the plan. The problem is execution. Poor implementation stems from two critical issues. First, many governments across the world fail to translate their strategic high-level plans into detailed operational plans that can be monitored on a weekly basis. Second, they do not engage in regular problem-solving meetings to ensure that issues that are addressed deal with the problems that they encounter. To overcome these challenges, my team and I in Pamandu Associates strongly recommend that Somalia adheres closely to the 8-step Big Fast Results or BFR methodology. I am deeply impressed by the leadership of Somalia. You have already completed step one, that is the cabinet workshop which I attended. Today we begin step two, conducting the National Transformation Labs. The magic of all these labs lies in bringing together all the key players from the private sector and government to collaborate intensely over a defined period. Today, they will translate a Centennial Vision 2060 and the National Transformation Plan into focused, actionable priorities across seven areas. Agriculture and livestock, fisheries, energy, education, healthcare, logistics, and resource mobilization. By the end of these labs, we expect to see three things, or rather four things. First, all the confirmed projects. Number two, all the committed investments by the private sector for each of these projects. Number three, the number of jobs that are created. And number four, the impact of all these on the Somalian economy. In addition,
Somalia will have detailed operational plans in all the 7 areas ready for effective implementation. This means top leaders will be able to track progress on a weekly basis. Leaders, whether it's the president, the prime minister, deputy prime minister, or ministers, will be able to see in real time on their smartphones or iPads who have completed their task, which means they become green, who have been lagging or not done it, and these are, means red on the traffic light, and those who have only partially done it, which are yellow. This enables the leadership to directly engage with those falling behind with a simple message. I see your progress as red. Please tell me by Sunday this evening, what are you going to do differently next week to turn it into green by Friday? That's how you spoil the weekends of those people who don't do it. And the next time, they make sure their weekends are not spoiled by making sure that they will do it. The next step is about holding the open days. The open days are very important to inspire confidence amongst the people, demonstrating that the government is serious about implementing its vision and plans. Shortly after these open days, the government should move to step 4, that means publishing a detailed roadmap outlining the promises and commitments it has made. This public declaration puts the government in a position where it must deliver, ensuring full accountability. The joke that we have is, when you have released it, made it public, the government become completely pregnant. That means you have no choice but to deliver. Finally, ladies and gentlemen, my 4th message is about the need to establish a delivery unit to coordinate and ensure effective implementation. This delivery unit should adopt the DMU methodology to ensure that Somalia achieve big, fast results in these 3 areas. The D stands for do it relentlessly. M stands for monitor it continuously on a weekly basis. And then the S stands for solving problems recursively on a weekly basis, on a monthly as well as quarterly intervals. In conclusion, when the door to transformation opens, the old door of the status quo remains ajar. I invite each one of us to step boldly into the door of transformation, closing the door to the past for good. It takes all of us as transformational leaders to take the critical step forward for the sake of the people of Somalia. Thank you. Kadasi Pemandu, waxa ka sii horeeyay iyaguna aan halkan uga yeero in waxa nala jooga maanta qaar kamida and diplomatiyinta wadankeena jooga iyo madaxda heedaha UN-ka. So this time I would like to call His Excellency Al-Khadir Dalum, who will be speaking on behalf of the UN agencies. Welcome, sir. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Wa salatu as-salamu ala rasulihi al-kareem. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Excellency Dr. Hassan Sheikh Mahmoud, President of Federal Government of Somalia, Excellency Prime Minister, Excellency Deputy Prime Ministers, Excellencies Ministers, Deputy Ministers, Honorable Members of the Parliament, distinguished participants. On behalf of the United Nations in Somalia, I have the great honor to stand in front of you and to embark on a journey of transformation, one that is bold, visionary, and most importantly, deeply rooted in the aspiration of the Somali people. Let me begin by acknowledging the innovative spirit behind the formulation of the National Transformation Plan through the lab approach that is being launched here today. This is a groundbreaking model, one that reflects
Somalia forward-thinking leadership led by His Excellency the President and his crew, and determination to pave the way for impactful, sustainable efforts. This space is a hub for collaboration, bringing together leaders and representatives from government, the private sector, development partners, and academic institutions. This is exactly the kind of effort that will push our collective goals forward, a unified, collective approach to advancing Somalia development agenda, ensuring that every voice is heard and every perspective is considered. It is really very important in any transformative journey. If you want to make a transformation, the journey towards the transformation is critical about bringing all the people, and that, Your Excellency, what you are doing here, and that is a guarantee for the delivery. The government has articulated a clear and inspiring vision, both through the National Transformation Plan and the Vision 2060. These plans are integrated, aligned, built on national values, unity, common purpose, and social cohesion. It is vision that looks beyond today, a vision that seeks to secure a bright tomorrow for generations to come. Somalia is fortunate to have well-identified strengths as a foundation for this development: access to vital trade routes and ocean, considerable youth population eager to contribute, an active diaspora that continues to play an instrumental role in the country's progress. I would like to assure you that we in the UN, we will be part of this process of the labs to develop, and here today, we have all the colleagues from the UN technically in this room. But further, when it comes to the delivery, we are here as an enabler, as a facilitator, while Somali people and Somali government in the driving seats, and we are here together for that transformative journey. It takes a village to build the bridge, and salam alaikum wa rahmatullah. Alaykum salam. Adu mahasanya al-Khadir Dalum, oo ah country director ka WFP, isla markaana ku hadlay codka hay'adaha qaramada midoobay. And now I would like to welcome to the podium the ambassador of Italy to Somalia, His Excellency Pier Mario Coppi, to speak on behalf of the diplomats here. His Excellency the President of the Federal Republic of Somalia, His Excellency the Prime Minister, Deputy Prime Minister, Member of Cabinet, Member of the Parliament, distinguished guests. It is really a privilege to be here with you to share this important historical moment for Somalia. And I would like to congratulate the Minister of Planning and Investment and Economic and development for the efforts and the progress in the formulation of the National Transformation Plan. Is a difficult exercise that needs also the consultation and the involvement of many partners and stakeholders. It is a strategic role and also a big responsibility to offer a vision in which all Somalis can recognize themselves and then offer their contribution. It will be important also the support of the international as the colleague of the United Nations said, of the international partner. And I just would like to assure you that Italy is and will be at your side on this journey with loyalty, respect, and friendship. Thank you very much. Thank you, Ambassador. Pier Mario, the Italian ambassador to Mogadishu. And now I would like to call the head of the Development Corporation, Christopher, to say a few words here. Thank you.
Your Excellency, President of the Federal Republic of Somalia, Prime Minister, Deputy Prime Minister, Ministers, representatives of the Cabinet, distinguished guests, colleagues, friends. First of all, let me take this opportunity to congratulate the government of Somalia on this successful launch of the National Transformation Plan. It's a truly important initiative to drive forward Somalia's development. It's a fully integrated approach that draws on all of the resources of Somalia's government and its people. And I would particularly like to welcome the government's commitment to ensuring an inclusive, accountable, and equitable approach to building a sustainable future in Somalia. On behalf of the Somalia Development Group, let me say that the international community stands ready to support. This initiative will need to engage all sectors of society, as has already been mentioned. Federal member states, the private sector, media, civil society, educational establishments. Let me conclude by once again congratulating the government for this initiative, and I look forward to engaging closely with Somalia's National Transformation Plan. Thank you very much. Thank you, Christopher. Markan waxaan jeclahay waxaan ku sii dhownahay qaybihii dambe ee munaasabadda. Waxaan ugu yeerayaa mikrofoonka wasiirka wasaaradda qorsheynta oo barnaamijkan runtii hogaaminaysa, mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene. Ku soo dhowo wasiir. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية دكتور حسن شيخ محمود رئيس الوزراء حمزة عبد البر رئيس الوزراء كوحيان كسالح جامع وزير هذا كوليكس كيذا دمان سفير هذا يو مدح ذك لك سعوت هيرف ديفلوبمنت كوبريشنسكا يو ان كا دمان كسوق يبقلاش برنامج كيوحيها wasaaradaha iyo qof kastaba roolka iyo magaca uu ku joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulillah, ilaah baa mahad leh. Madaxweyne, maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad mug iyo qiimo u leh. Brogram sanad 10 bilood hadda soo socday, January 2024 ilaa iyo hadda oo aan ku jirno oo qeybtii ugu muhiimsaneed aan maanta daah furayno, waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo tiimkii technicalka ahaa ee ka shaqeynaya wasaaradda qorsheynta iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasaaradaha tiimimkii la soo tababaray ee barnaamijkan ka shaqeynaya roolka xoog leh ee madaalanimada ah ee habeen iyo maalin ugu soo jeedeen in guushaan maanta qaybta weyn ah aan gaarno. Dadkii sababka ahaa, dadkaasaan rabaa inaan u mahadceliyo roolka ay ku lahaayeen. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Xamse oo si dhab ah oo waqti badan inala geliyey madaxweyne, maadaama qorshahan oo ahaa qorshe cusub oo ka duwan kii hore, caqabadahana way badnaayeen. Wax cusuban aan ka shaqeynaynay kii hore inaan ka guurnaan rabnay, soo marka caqabadaha maadaama ay badnaayeen oo markasta u baahnaayeen in mushkilo la isla xaliyo, hoggaanka ra'iisul wasaaraha iyo diifoonaantiisa iyo waqtiga uu nala geliyey aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa ra'iisul wasaare Xamse. Marka ugu dambeysana waxaan u mahadcelinaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax oo asagana si technically ah arrintan noola shaqeynaya, arrimaha oo weliba dee day to day issues ka policy levelka asaga aad iyo aad noola xal gaariyay markii ay noqoto waxyaabaha u baahan maskax ballaarinta iyo in dee cilmi iyo aqoon iyo talooyin badan
التكنيكال اي نقطه رئيس وزاره صالح حسين اذن او متقنا او مهد علنيها ما دام حكومه كستا وحي لهدها هل قرشه هل قرشه او كودا دخهيو ما دام قرشه الناشنال ديفلوبمنت بلان كي 2020 الى 2024 او سنه كان حد كجيرنا دمانيو قرشه بدل لهي او كان يحي مهمه او ليهي ان لا سيو وا ان لاغلا تستا هيئاده كلا دوون اي دولته فدرالكا اف جي اس ليفل هيئاده هير غوبل اف ام اس كا ما خان كدها برايفت سيكتور كا او وليبا ميد كان وحيابه غونغو او يحي كي هور اي تاه برايفت سيكتور ليد جروث موديل لها قادني او ان كلا تشنينا ددكا غنعصتدا اهو او برايفت سيكتور كا كشقيو سيدو كلا سيفل سوسايتي ايو هيئاده dadka ka shaqeeya hay'adaha oo kala duwan waxa ugu dambeeyay consultation ki isbuucaan aan la yeelanay labor unionska dadka muruqmaalatada iyo dadka matala oo xoog shaqada dadku u qabta dadna waa dadka loo shaqeeyo dadka waa dadkii shaqeynaya intaba inaan aragtidooda aan dhageysano goboladii oo dhan aan tagnay madaxweyne anaa hoggaaminayay oo gobolada tagay madaxweynayaashan la soo kulanay wasiiradii aan la soo kulanay inta aan kala kulanay federal level ayaan waxaan kala soo kulanay state level ayadana madaxweynayaashii imaamul goboladeedan aadan uu madcilna ayaga naftooda rool xoogan iyo wixii ina siiyeen talooyin wax ku ool ah aad u tiro badan madaxweynaha maadaama aan ka guureyna dabayaaqada December 2024 waxa soo gabagabowaya qorshihii hore oo aan ku shaqeynayno ahaa qorshaha horumarka qaranka oo 2020 ka soo bilaawday laakiin maadaama 2020 caabuqii COVID-19 iyo abaarihii waxaas ay jireen wax badan kama qabsoomin sanadkii ugu horeeyay kii labaad xoogiisa markaan anaga nimid 2020 ayaa fulintiisa xoogiisa aad looga faa'iiday maadaama sanadkii 2020 ay kasoo arintaas ay aad u dhaxgashay madaxweynaha saddexda qodob oo baalkaas ka taabanaya waxay tahay labada sano ee barkii la soo dhaafay guulaha waaweyn ee xukuumadda dan qaran ay gaartay waxyaabaha laga taaban karo wuxuu ahaa laba ujeedo lahaa ujeedo wuxuu ahaa faqriga dalkeena inuu hoos u dhigo iyo economic development ama kor kaca dhaqaalaha inuu ka shaqeeyo labadaas ugu xoogana si mugle ayo saameenti faqriga in hoos loo dhigo loogu guuleystay 15% hoos loo dhigay hor kaca dhaqaalahana guulo waaweyn laga gaaray marka laga cabirayo GDP ga 2022 waxay ahayd growth ka 2.7 ayo ahaa 2023 wuxuu ahaa 4.2 oo aad qiyaasi kartid meeshaan ka nimid iyo meesha aan aadna growth rate keenno oo aad iyo aad remarkable u ahaa wax aad iyo aad loogu faani karo sidoo kale madaxweyne arrimaha maalgashiga dalka oo dee qiimo u leh iyo sidoo kale deyn cafinta oo qorshaha horumarka qaranka u ahaa laf dhabar markii la aasaasiyay in deynta nagala cafiyo processkay ku dhex jirtay waa tii aan ku guuleysanay December 2023 deyn cafinta lagu guuleystay guulaha qorshahaas ee loogu shaqeynayo xukuumadda dan qara labada sano ee barkii la soo dhaafay ay ka shaqeynaysa kamid ahaa sidoo kale maalgashiga madaxweyne 2022 ayaa maalgashiga dalka FDI ga dalka soo gashay 2023 ayaa dalkeena soo gashay waxa laga hadlayo FDI ga bis waa foreign direct investment ga waxyaabaha oo aan ku guuleysanay oo dalkeena labadii sano xukuumadda hadda ay joogtay faqriga bisma ahna xagga dhaqaale dhisida qiimo weyn oo guulo waaweyn ayaan ka gaarnay dhanka kale madaxweyne arrimaha livestock sanadkii la soo dhaafay 15% ayaa kor loo qaaday macnaha waa markii ugu badneyd oo xoolo intaas la eeg dalkeena laga dhoofiyo ayay ahayd waa ogeyd waxbarashada warbixintii hadda lagu siinayaa 20% laga qaaday access-ka 230+ la gaarsiiyay soo marka dalka direction-kiisa labadii sano la soo dhaafay horukac muuqdo oo visible ah oo la taaban kara markay noqoto security markay noqoto economic markay noqoto social development iyo guulaha laga gaaray waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha access-kooda iyo korontada wuxuu dhanba guul aad iyo aad laga gaaray maxaa rabnaa marka NTP National Transformation Plan oo 2025-2029 inta u dhaxaysa 5 sano Soomaaliya meeshii guulaha aan ku furnay qorshahan marka inuu ka qaado oo meel cusub loo gaaro muxuu kaga duwan yahay qorshihii hore wuxuu kaga duwan yahay koow la tashiyada maadaama qorsha dalka loo soo saarayo from bottom up aan ka soo qaadnay inaan horta qof kasta kala tashana baahidiisa state-yadii aan tagnay federaalkii aan tagnay dadkii kala duunaayo sektorada kala duwan everybody la tashiyadii aan sameyn jirnay sidii baan u sameynay waana ballaarinay si wider aan u galnay midda labaad
waxaan ku soo kordhinay kii hore ma lahayn wuxuu lahaa priority-ski iimaalaha aan aadeen un buuqixay kan laakiin costs buu leeyahay waa qiimeysan yahay waa kharash gareysan yahay hadii wadamada qaar kood dhaqaale ay nagu bixinayaan meelaha lagu bixinayo ayadoo projects ah oo qiimeysan oo kharashaysan ayaa jiro dhanka kale la taliyaal caalami ah oo aad arkayseen hadda Idris Jalla daatu Idris Jalla oo hadda oo inta video gis la soo bandhigay team Malaysian oo 23 qofood ahna ay nala joogan la taliyaal wadamada inagoo kala ah duruufahan ku nool ee waliba Afrika u badan wadamadaas dadkii kala soo shaqeeyay qorshahooda isbeddelada qarankana waan engage gareeyay sanadka aan shaqeynaynin way nala shaqeynayaan ayagoo naga fiirinaya frameworkyada iyo quality assurances ka iyo iyo laababka la dib oo aan hadda ka shaqeynayno arkiisan qaybahaas si ay ugu soo baxaan sida programskii aan rabnay soo marka blankina waa diyaar qorshihii oo program level ahaynaasna waa diyaar marka sanadkan maadaama la taliyashaas aan ayagana ay nala shaqeynayaan isbeddel xoog leh oo quality ayaa arinta ka jiro dhanka kale madaxweyne qorshihii hore private ka aad ugu madax jirin kan laakiin si weynan u engage gareeyay private sector oo mashruucidan qaybo badan oo kamid ah waxa maalgelin doona dadka private sector ka oo hoggaaminayaan jambar kana si macna leh oo meaningful ah ayay noola engage gareeyaan shir kasto aan yeelinayn in role code ay ku lahayaan marka qorshahan waa qorsho xagga private sector ka marka la fiiriyo role aad iyo aad ku lahaa dhanka kalento waxaan rabaa inaan u maad celiyo teamka international partners ka oo ayagana inta aan ka shaqeynayni role xoogan ku lahaa la tashiyadana aan waqti badan gelinay in ayaga naftooda resourcesna nagu bixiyay qubaro sectorada kala duwan oo rabnayna no provide gareeyay bilarada aan rabno waxaan rabaa ayadana on behalf of the government ayagana inaan qaasatan wasaarad qorsheynta ahaan inaan u mahad celiyo partnerska international ka role ka ay naga siiyeen ay ku lahaayeen guushan waxaan rabnaa maalintii qorshahan dhamaanayo madaxweyne waxa kale oo ayadana halkan ku jiro qorshahan waxa kamid ah sida ogtihiin IDBs ka markii hadda presentation halkan lagu soo binayay 3 milyan oo shacabka Soomaaliyeed kamid ah ayaanan wax tar iyo capacity iyo wax wadankeena u lehayn noloshooda ciriir ku jirtaa oo very vulnerable yihiin 3 milyan si ka duwan qorshayaashii hore ayaan madaxweyne waxaan u soo binay wax la dhahaa solutions pathway qorsho hal milyan oo qofood looga saarayo noloshooda maxaan ku dhahaa barakacnimada oo nolol caadi ah oo ay waxbarasho heli karaan caafimaadna heli karaan loo suubinayo qorshahaas 1 million ka waxa ku baxaya 2.9 billion dollar oo international partners ka UN ka wuxuu dhan iyo doonaradaba ay nalihiin qayb waa tii halkan uu nagu soo booqanaya Robert Piper oo u qaabilsan UN ka maxaan ku dhahaa wadamada IDBs ka 16 wadan oo ku badan maadaama Soomaaliya ay ku jirto qorshaha NTB ga kamid noqon doonta waa cost greysan yahay 1.2 billion dollars ay ku bixiyse resourcing ka saan hadda raadinina doonarada iyo international iskana role badan bay ku leeyihiin madaxweyne marka qorshahan qorsho aad iyo aad loo aayo doono waaye ma sahlano kontonki qoyso Soomaaliyeed 27 kamid ah 27 qoyso kamid ah waxay ku nool yihiin faqriga halbeega lagu cabiro ah 2 dollar wax ka yar saddexda mar wax la cuno waa kontonki qoyso waa 54% ma inkastoo 15 hoos u dhignay waxa wali ka jira 104% kamid Soomaali shacabkeedu waxa ku nool yihiin faqriga marka qorshahan meeshu target gareeyay madaxweyne waa inaan 15% dheeri inaan hoos u dhigno oo aan 45 inta u dhaxeysa aan gaarsiino hal mar lagama wada bixi kara laakiin waxaan rabnaa si gradual dalkeen inaan horumar u gaarsiino marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo qof kasto role ku lahaa hoggaanka madaxweyne Xasan Sheekh Ra'iisul Wasaare Hamza inta kale xukuumadda ah oo si weyn oo mugla nolosha shaqeysay inta dhimanna insha Allah kulanka maanta bilaaban doona ee laababka 6 isbuuc oo socon doona annaga iyo qubarada nala shaqeyn doona Malaysianka ina weynala joogi doonaan ka bacdina draftingkii loo blanka ah hadda simultaneously u socon doono December waxaan halkan ku laan jigreen doona Ilaahay hadoo nafta noo daayo qorsho dhameystiran programkiisa wato golaha wasiirada ansixiyeen ayaan inta isugu iman doona madaxweena guul iyo sharaf aan idin rajaynayna aada u maasintii salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wasiirka wasaaradda qorsheynta mudane maxamuud abdulrahman sheekh benabene aad ayuu mahadsan yahay runtii waxa uu dulmar guud noogu sameeyay barnaamijkan NTB ga ahmiyadda uu leeyahay waxa uu soo kordhinayaa wadankeena iyo
مستقبلك إن وح أو كوكر دندون رقالها ذلك وح كلوك هذلي ذلك أي وزارة أي ودو سيد وحلوق قبلنا هذلك إن دبعتيسن كبرك عودن كجديس مركا هذا وح إن شاء الله هاي إن عن ميكروفون كوسو دويو سوغا هذلو إن قرشان قرن NTP جا معمول ديسة يكورشوك تنتيس جود با رئيس الوزراء كحجينكا حكومة دا جمهورية دا سوماليا مدن صالح أحمد شامع سودو إكسلنسي بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها قرنك الصوماليات رئيس الوزراء وزير ردا مسؤولين تكل الدوان حل دبان له سنة رله شقالها دول دوين تصوماليات صاحب بعض الصوماليات دمانتنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحي هملا دا جود يو قرشهن قرنكو حلك وكو أدنية هاي اسبدل كأن الرجينة إنه هدف كنا ضد أهانات هي كدلبة وحنودينا يا رئيس الوزراء هي مدحوينها أو يقدم بين دونا وحن ربا حقا برسنتيشن ده يبقى إنكو بدنا إيو إيه دقيسي بل إنا حقا دغن كأن يردو بقونا قلنا مدر مدحوينة حكومة دي رئيس الوزراء هو صامق عابي ee dardarhanadi faraha badnay aadna siisay anigu aan ka xasuusto kulankii u horeeyay noogu tabay inaad na tiri wax walba sidii loo qaban jiray si aan ahayn u qabto horta waxaan u maleynayaa dardarankii isagoo ficil baanu maanta halkan ku hayna caado waxa ahayd in la yiraahdo dadkii Soomaaliyeed baa la heshiisiinaya dadkii Soomaaliyeed baa qorshe loo dejinaya dawladdu Soomaaliyeed baa dibad lagu soo yagleelayaa maanta madashan aynu fadhino iyo qolalkii aynu tagnay dhalinyaro Soomaaliyeed oo da'yara oo aqoon yahanna ah baa jawaab ka bixinaya mushkiladana ee diirada saaraya halkana inoo sheegay taasi waxay ku timi dhawaaqii rayisul wasaaruhu uu yiri isbeddelku waa inuu annaga oo xukuumadda naga bilaabmo xukuumaddi markaa ma ay oran waxaanu sii wadaynaa qorshihii qaranka ee hore loo wadi jiray waxaanu keenayna mid lagu beddelo qaranka ayay tiri waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo madaxda qaranku inay horta jihada inoo jeexan waxaan kaloo rabaa iyana inaan run ahaantii mudane madaxweyne rayisul wasaare aad ugu mahadceliyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kale oo isbeddelkan aan hore u jiri jirin liqay markii dambe dabcan wuxuu markii cusub yihiin dadku waxay iska jecel yihiin intay yaqaaneen inay ku shaqeeyaan wasaarad walba halkan fadhida aroor walba hawl wadeenay soo dirtaa marmarba 10 saacadood ay fadhiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeysa wasaaradu waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadcelino doorka ay soo qaateen hadii aanay dhidibada soo aasaasin oo la soo fadhiisan maanta maynaan nimaadnin halkan kulamo mararka qaarkood saacado badan nagu qaata doodo adag inay dhex maraan la isku maandhaafo la isku diido ka bacdi wax la isla meel dhigo ayaa dhex mareeyay mas'uuliyiinta kala duwan mar hadday shaqo socotana waa in wax la isweydiiyo dadka Soomaaliyeed ee madaxweyne aynu rabno hawsha inaynu u qabanno waa dadka Soomaaliyeed ee sugantooda ay ku jirto heesaha caanka ah ee Soomaalidan marmar israada eeg iyo tolo waxaan imays waafaqsan yihiin Soomaaligu sida yamyam inoo sheegay wuxuu aaminsan yahay heesta tirahda Soomaali baan ahay sinaantan la magacahay yamyam baa taa inale nin kale oo heesa wuxuu ina leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh heeskale waxay ina leedahay hanfi iyo qabow iyo baraf male dhulkeenu yee waana lama huraane hagarli wax ugu qabo horta qaybta suugaanta wax soo saarkeen aad buu badan yahay haddii la yiraahdo dalkan gabay iyo hees
هي الشرب وحمل لغو تري أدبا وحمل لغو تري ده رجع أراهدو يجو يحدي راهده نمبر ردي بل لكن وحي شيء جيّن ماشي إنه مال أدو كل تاي فقرة كتيرة دروف تكتيرة بركة كتيرة ده قال الله ده دعي ده كني سيدا أوهن كوينا وحي جلسة إليه فربنا ما نبدأ وده نقول ماذا شورت شجع فدينا بعد ماذا حينها قرن كسماريد وحنوجا شكي إسقوا واتشباد قرن فلنية ومرك هذا يرام ملا إسقولات ككسب بحي أيوه هو شق قرن أتجي باي إيه بقول ملا دول كدول لي راه دمية خير مطل إيه مي تجين أيام مرتجلي دولة حتى مرك مالها كم لها إنفراستركت وحنا شجعي خيركو أضيع خيركو أنتو صارتنا أوكيانو مدة اللي دجناين إن أو ديل عنا أنا لا أكفري سنائي أو إلا قف كمرتيد أودرجو أنا وحنا عمرين دقاقين وحنا شجعي أقلك إن يلان لبها موت أنا ما لبها أنا لقو شباب اسمهين وين ماشى الناس وياي لبها موت أو مدنا ملب عسي كبحه مدنا ملب عادي حد نوح لين ليه هي وما لها بركة وجبدية مدنا ما دحوينا ما ندويه إنه كشقين إني أجرمت كيدت كدارت وإسلاميين حل دبان كم ده وزيرنا كأهل ترى كونفور قلبه وحيش شيء مواد صومالية أو ماشى وحبا لقى برتاي دور إيه طبعاً فاستو أو بدر سوق أي هيستي إن دات كي كقادي دات كاس إن لما صور ربع دات كي ملب كبيري هذا عافمات كا بلو بهي أو شغالة مدن ما دحوينا ملليشية المها وحكو دكتا كوبي طبعاً كي أردي لباتن كي أردي بمعلم بلوجو تلاقي سومالينا لحد إيه تضبع أردي بهال معلم وحكو دكا مرة كي قاركو مدن مدح وين شغال أنت الصومالي كتيرتا و over 70% دروف تا access to education كا يسبدل بقول كيبا طبنا باوحة كأن دلال كإنترنت تشوجني أي صورة جلسي دلك الصومالي مدح وينو أطبو ويا بمركي لجويري صومالي أو بد جوين أفريقيا له إيه يوغاندا يوغاندا حقا عنيدا كلونكا إنها قبضتا بقول كيبا صدح بادتك الصوماليات كلونكا عنا وحالنا أورانايا وول فود بروغرام إيو هايدا ييميو داتكي الصوماليات باللقودين إيايو وحيابا يريرو النفقة له باللسين إيا نما كمليشيانكو هادا وحي نتوسين كلونكو إيتا لغالتشيه باعلقو ردي وعيال اسكول كلوغين كرو يعني داتك وحي فهميان وين نؤترتنو qadiyadki shalay nin hindiyo la kulmay wuxuu ii sheegay in 200 hindiyo ay ka shaqeeyaan magaalada Garoowe oo ay dhismo ka shaqeeyaan waa magaalada Garoowe kaliya 200 hindiyo baa waxa loo keenay inay farsamo dhismo ka shaqeeyaan wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waa jooga dhowr iyo 10 xarumood oo Tibet aba Soomaaliya ka jiray jirtay madaxweynuhu masterskiisa wuxuu ku soo sameeyay arrimaha farsamada way in sugeeyaan isku soo wada xori mudan madaxweyne hanaan maamul oo qorshahan lagu qoro lagu la faguro lay suguna geegeeyo lagu dabaqo baa noo dejisan hanaankaas waxa u sareeyay ra'iisul wasaaraha anigu xagga farsamada ayaan oversee gareeya wasaaradda qorsheynta ayaan nagu hoggaaminsa حق وحصو صارنا أركتبه نكلينا حق أديق بلشنا أركتبه نكلينا حق أمني إي عدالتنا أركتبه نكلينا حق دولة دواناق إي الديمقراطيين نو أركتبه نكلينا أريمها ترانسبارنسي إي ده فرنانت إي ريفنيو جنريشن كإي عدالتنا أركتبه نكلينا إنتا سو وحو ليسو جيجيو وزاردود
شقت حالا مرکز لیسوگه گیو به دلیسان نلاش موادن ک سومالیه. و حکومت گناه دیه. ریسچ ای سو سارن اجانب و حیره هدن. سومالیه بقول سنی کو قادن ایسا. این ای گردو هر که کنی ای چوکت. لکن سومالی دای که هدلیین و سومالیه هروده. آب بسته سارنیه هی. او از دلیسی. او سگاشن کی چوکتی. سومالیه ده هد چوکتا. حدی قرشه هلا دغنجیلیو، شن یه توان سنو، لباتان سنو، تو به نیست نلگو گریه، میل نکنم کنت. آن کسی گناه ندو، وحی فرصت اصلی نیست، اقویه هنگ سومالیه، باع مشترک سومالیه، قرب چوکت سومالیه، یه دایرت سومالیه، اینه یه دور که قاتن ارنتانی، آدی آد بان اگم هد علنی این ول بکسه شقیسی، وحن قطب دها. إيه جهينتا كالأو دينيا مدحة السريح آد بارو ما سنتي آد بو ما سنتي هاي رزول زارة كوحيان كحكومة دا مدانة سارح جامع قطبة دا سقيمة هاله ونوسو تشدي مركان واحان شعلها ينا خسود لوئيو رزول زارة حكومة دا مدانة حمزة عبد بره واسنا خسود لوئين دونا مدحوينها سودو مدانة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله مدحوينها جمهورية دا لما المسؤولين تكالي هل كان فريدا ما تشرفتا وان السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام كدب مدنا مدحوينة ما ديرين ايو وحان رباينا ونذيكو سودو ايو وحان سن رباينا شيغو كدواد افرتمويدي سورة لأن أفتي صار أفني وفرتمية السنة الدنيا دو أي أد هراء ومرتين مركز لجاء دينع دقالها دينع التكنولوجيا ده وفرتمية السنة الدنيا دو سفرنتي globalization كو ودعي الدنيا دو أي أد هراء ودقالي أي كرتكتي أو ودمو قار كود أو وقت عاصمين هو سجوي سيدا ساوث كوريا أو كله أي ميل أو سريعته جن مركا إنه مدة أيضا ومدة دي أي إنه حياة البرزخ كجرني أي إنه عالم كمغني مركا إنه إمكا إنه صلا بني وحينو أرجعني إنه ومال الله فدينا لينيتي ومال أدف أي دنيا دي كسي بسكعين أيسو وحنا أرجعني يدو دت كاني أن سيدا أو صالح شيعي أذوق بعد أذوق دنيا را أدوسو شوكتي أو عناه إيو ملا بيضة غريها هو بوحين أو حليقة أي سنشرين ضد بركة عيال يقحوتيال يضد صوماليات أو سلعسان أي سنشرين أوحان أرقناي تدكو دو 3 مليون صوماليات أي بركة عياليهين أو أي سنهوي يعنتو إيو وحبرشو يعافمات منا أي سن أي سن وحان أرقناي يدو ودن كيني أي سكوسو أروستي أرجحيسو يو ضد دمبيليالا أو ضد كأن أوديليا بغل بغل يكسي بدن ودكتهين وحي كدعي زوبة ون يطوبة وحا أن أرجعني يدو الدنيا دي أيكوسو كرداي كل كي أدون كيس بدلي هير كل كي أو climate change ويميت تدنا أي صباح ذي دارد مر لوجيره أو لليل حيوية هاي بيه يو بيدي يفتح هذا يمر أباره يو بيلعن
يا باهي يا كلي اللي الحية وحصلوا نسبدرين ودباتنا تشرتو أرنت أص أصابتي إن بربر حوجن ودعه أو كابياشي دقالها وحي كسيب هرسنابا عكت سيم رسي وأنا قلنا هاي هدا وأنا هاد لينو إن أي بندوين كي ومهم سنة دلكن أي دمان تود بربرين أو أي دتكو الدنيا دو بس هي سوق جدبان إلى أيه وبياشة ستي بارد إيره بور أوبا لوك إيو كوا كلا أو بدن أي مانت أيهين ملا مرة للاي أو ولي ببندوين كاسي مهم وهايين إن إسكو حيران دل كأنه إيو درسك وحساسار وحساسار كأنه حتى المليه اللي قدو فين لها إن عيد اللي قدو فين لها ده أي بروبلم إكويه وحان صوت وصنعون أرجلنا يدو أو إسلحية أجره أو برايفت كأنه أو دلال بدن بحي أو دلالي أي قدوده هب عشوائية أو قرشة وكسكو حيران أو دلك اللي هو هرمرين أي سن لهين أو دلك الصوماليدو ميساسكا ويسكا أكفرتاني نيكي ميس نكتبه ميسو أقول لغا قرب فرته وان قرشة كسالي سنين لأن لغا يابا ينوسن كينا فايدين كنا فايدين واح بضن دي عكرتا وحان نميد دوني سيدا وصارح تلمامي هل كده جيد ويهايون ده سوماري هلو قرمدو مركا بيسك وويني ويهاي واح نغفة كره يومنتير يعني يو إن واح دك دقه هلقا قارا اللي يلاهدو لكن ديني عدة فلومنكا يو دل كان إنو هرو سعودة عن آد فكر بدن أن لو قلينين أيان نميد مرحا داي سيداس تهاي وحا سيدي آدهو باه aadin farabadan horeyna uga sheekeyn jirtay markii damana aad program kaagi umada Soomaaliyeed aad la wadaagtay lagu soo doortay aad uga muuqday in isbeddel la yimaado oo la isbeddelo inuu hal dhag ugu weyn aha hada isbeddelki marka waxa aragnay inuu u baahan yahay jidka hadii la arko meesha la jiro waxaan aragnay in saan sheegay leenaga tagay oo inaan hadaan saan ku soconno aan ku soconno boqolkii sane la sheegay inayna u qaadanayso inaan dariska ku gaari karno ama aan xadal ku soo dhaweyn karno waxaan u muuqatay markay in speed xoog leh in lagu dhaqaaqay inay muhiim tahay sidii caadiga ahayd markaa wax walba in la bedelo talaabadii wixii la rabay in la qabto sidii loo qaban jiray wax walba in la bedelo marka speed xoog leh in lagu dhaqaaqo barnaamijkan marka excellency wuxuu target gareynayaa marka wuxuu ka yimid meesha wuxuu cadeynayaa meesha aan shalay joognay maanta meesha aan joogno iyo meesha aan socono intaas uu cadeynayaa wuxuu cadeynayaa speed kale inaga rabo inay tahay intay tahay baa la inaga rabaa oo waxa la 10x wax walba 10 in lagu dhuftaal rabaa wax kasta 10 in lagu dhuftaal rabaa sida darteed waxaan qiraya in challenges far badan ay jiraan oo aad u xoog badan oo dhinac kasta leh laakiin hadana waxaan qiraya in aan awoodi karno in aan ka gudubno challenges kaas waxa budhiga u ah oo hi vision ah ama oo eeganaya oo tilmaan ah qorshahan aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda ee ahayd ku sanadkii 2006 taas ayaa marka xiraguul loo sii galaya dhaxsin loo sii degaya xiraguulka ayaa dhaxsinta loo sii degaya marka waxa la yiraahdaa qorshayaal kani marka waa qorsho usii socda visionkaas sidoo ku xaqiijin laha marka 5 sano saas ay u noqonaysaa kadibna waa la shanshaneeyay saas ay u socon doontaa hadii la yiraado ilaa aan kaga gaarno midkaas weyn ee aragtidaas weyn ee madaxweynaha ee ah 2060 hadii la yiraado waxay ula jaan qaadaya midka Afrika ee 2063 ayuu la jaan qaadaya
وحول كان قاضي إس دي جيز كا أو محاكم كلها إن جميع دقورهم كذا حسا أو للربعين وحلوقة قبته دباتوين كا جود هان عالم كهيستا إننا أنا شعب كأن السداس أيان إن شاء الله وغر رينا ونمشي على أنو جالسيننا مركلة وانكو علينا يا ما لنا هرا ولا شيء سنة كهر سيدي يوم بارو ما يسنهاي وح لجوه وحنا وإسبدل وامتك ولاهي شيء إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وحكى استهدي للسمايو هدينا إن إنك إسبدلين وحب مقامرين وحا أصلوا إن إنك إسبدلنو وحال روا إن إسبدل كاس حقيقينو قف كستينو أصلا إسبدلو إنستيوشن كو جوغو بدلو institution ka xagga bilaabana ee gurigaaga soo bedel marka hore waa inaan bedelno dhalaankeena bedelno anagu isbedelno aragtida dadkeena inaan bedelo la raba mushkilada ina haysato waa meesha marka markasta isbedelkaas ayaa asal ah waxaynu joognaa oo hadda meeshii wax ka bilaabanayeen laakiin geedigu waa dheer yahay waxa jid dheer baa inaga jidka inaga horeeyay ma fala waa jid ee waxaan ku dhahaa كريكيشن كيسو وآدو بدنيه لكن وحامري كراون داد وحكا دبيهين أيها مري كرا وانا نقدب إن شاء الله وان مرينا مدن مدح وينا آدي آد باد مهات سنتا ينا نقل سوقي بقشو كسو دوو أديقو مهات بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلمة ذي كوها بونا انت كوها بونايت آدي آد أي الله فسري برنامج كان مرة بإنا نكون نقضاء فسرات دي سئيو محوها مهمة دقلو لي هاي آد با لو شرحي لأنه نفهم سيئي مددي أسو سعدي يهدى ماشي أمريو محاربا كليا إنا نشيغو إن دتك الصوماليات مددا سدير ظروفها جار كأقصو سجنا سجار أولي ب أي أطعبتي مشاكلات بدنو إسكتري قوة عن أنا ومسؤول كان هاي يقوة عن أنا ومسؤول كهين إنت بقى إنت سبحان ربي أنا كدرو جرب استاجي يكالمة دي يجرجركي عالمك الصومالية ولجي لجرب تجنا كن سجال بقول يسجاشن كي markii burburka u dhacay ila maanta la taagan yahay maalin caalamku uu naga faaruqay uu naga tagay ma jirin aad iyo aad ayaan rabnaa mar walba oo aan hadalno iyo mar walba aan meel soo istaagno arinta inaan dadka Soomaaliyeed xusuustooda iyo qalbigooda ku hayno dad caalamku jecel yahay dunidu jeceshahay dhurufaha gaarka ay ku sugnayeen loo tixgeliyay lana wixey laakin gargaarkaasi wax badan waa ka baranay han kabaranay mar walba caalamkaasna garab taagnaa wuxuu nala jeclaa dhibaatooyinka inaan ka baxno dawlad inaan yeelano mushaakilaadkeena dhan ay dhamaadaan hase yeeshee caalamku taas nooma awoodin wuxuu noo awooday caalamku uu nasiyay wixii kale laakin oo noo awoodin waa wax ila maanta naga maqan siyaasadda inaan ka heshiino dalka in aan wadan caadi ah oo adduunyada dawladaha caalamku sida ay u dhaqmaan u dhaqmo inaan ka dhigno dawlad meeshaas dalka marsiisana aan waxaan mushaakilaad marka wadooyin aad iyo aad u qalqaloocan oo dhib badan oo fog oo meelo dhaadheer ka soo leexanaya ayaan qaadnay marka tiina hadda dadka Soomaaliyeed waa fahmeen jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya 24 sano ayay jirtaa 24 ka sanaba horumar jiray mar walba horumar jiray laakiin waxaan tuumsanahay ama qabnaa horumarkaasi inta la qabtay in ka dheer in la qabo karay oo xoogaa yar aw qoyn socod aan noqonayo aad u tartiibinay laakin maalinba maalinta ka dambeysa fahamkeena soo kordhay horan u soconayna waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhurufahaas jiray waxay ku kalifeen in ay maxaan ku yiraahdaa
أي دب دعس ويمادو ويوم مسكح دو ذا إني قابي سنتو ساك أيان وحن صوم الرئي سيد الرئيس وزارة وشاق وزارة إيا ورئيس وزارة وزارة تعلينتا لاب كتعلينتا تعلينتو وماشا دادك لغا قابي وحا سؤالة بدنا كوي دينو كلا شاكي سني مجتمعين مانتا وحا اتاقيا مال دب قابين بدنا وقبانيا dadka dibuqaalina ay yihiin dadka mas'uuliyinta iyo siyaasadka mas'uuliyintu ay dejiyaan ee dalka lagu hagaayo barnaamijkan transformation ka ah waxa uu qayb weyn ka yahay aasaasna u yahay isbeddelkaas dhabta labada waxyaabood ee afka qalaad marka la raaco change iyo transformation waa laba kalmadood oo kala duwan labaduba waxa laga yaabaa dadku marqaar ku isku si inay arkaan laakiin change ugu waxa la yiraahdaa waa reversible waa laga noqon karaa gadaal loo noqon karaa dibba loo noqon karaa waa meeshii hore jinjiga laga soo sameeyo loo noqon laakiin transformation ku markuu dhaco dib loo noqon karo waa sababta national transformation plan loo soo alifay loo keenay oo aan ka soo manguursanay ummado badan oo ku dhaqmay isku bedelay horan u socday oo fursadaha Soomaaliya ay haysataa aanan haysanin fursadaha Soomaaliya ay haysataa ummada aan haysanin ayaa transformation plan ka inta qaatay ku soo meel maray oo meel aad iyo aad u sareysa yaani ku soo gaaray waa sababtan Soomaaliyana ay u dooratay in aanay dib wax walba u soo alifine wixii ummadaha qeyrkeen ay u shaqeeyay inaan qaadano anaga oo durufteena gaarka ku sii dabaqayna waliba oo raacinayna sidaas daraadeed barnaamijkan transformation ka waa barnaamij aan rabno inaan kaga guurno meesha aan guurno waa sababtan u dejinay aragtida ama riyada ama vision ka 2006 boqol sano ayaa ka soo wareegtay maalintii aan dawlad noqono xor noqonay boqolkaas sano kadib Soomaaliya xaqiiqay joogaysa waa daahsanahay dibban u dhacsanahay muddada kooban ee nooga dhiman ayaan rabnaa inaan aad iyo aad aan u orodno oo aan xawligeena kordhino si aan waqtigii hore ee naga soo cunmay ee aan meesha sidii aan rabno noogu qabsoomin iyo waqtigii naga baaqday aan uga gudubno oo aan u gaarno 2006 Soomaaliyada cusub ee aan rabnaa aad iyo aad ayay uga duwan tahay midda maanta ah ididiiladeedina waa qabnaa waa aragnaa markaan dhaqaaqno oo aan isqaabeyno annagu oo aan sida ay wax noqon karaan iyo sida aan isbeddelka degdeg ah loo arki karo waa qabna hadii 20 sano horumarkeena dhinaca GDP-da hadda laga hadlayay 2.7 uu joogay 2 sanana aan 4.7 aan ku gaaray yaani waliba wax badan aan dhaliilayna inay naga gaabnaayeen oo sidii la rabay aanay noo ahayn markay wax badan isugu keentoosaan oo transformation plan kan uu noo shaqeeyo waxaan u maleynayaa in talaabooyin waaweyn iyo mucjisooyin waaweyn oo adduunyadu aanay soo aragin shalay waxaan soo daahfuray mathalan hadaan ka soo qaadno mashruuc dhowr bilyan oo dollar ay ku baxayso markuu dhammaystirmo lacagtaasina ay tahay lacag Soomaaliyeed iyo lacag dibadda ka timiday oo dad aan Soomaali ahayn nimankan carbeed ee walaalaheen ah dowladda muxuu ahaay dalka Imaaraadka Carabta ka yimiday ay keeneen noo aqoon ay keeneen dhaqaalana waa keeneen kalsooni ay ku qaateen dalkan in lacagta intaas la agla geli karo lacag u shaqeysano meel u tiilay ama account ugu jirtay ama kaar ay wax ku qaataan ilaahay inay soo isticmaalaan waa keeneen engineering asri ayay keeneen magaaladan ayaa muxuu ahay ka dhismaysa meeshii meeshaan shalay soo dhaca dhul boor ah oo maxaa ku raaday carakaawo ah waay magaalada dhinacan kale dhanaana iyo dhinacan hadii la aadiyo jasiire iyo sidoo kale mashaariic waaweyn ayaan mar dhow ayadan ayaan ka ban ayaan ka meel dhigi doonaa hadii aan liira oo deegaankaas muxuu ahay koonfur galbeed hoostaga ay heli doonaan sidoo kale Hirshabeelle ayadana sidoo kale mashaariic kale waaweyn oo tan hore u shaqeeyay mega project scheme maalmo dhaweyd aan sheegnay way bilaawdeen wayna socon doonaan sanadka inta aanu dhamaanin
مشاريع واوين أيام حوالي دقيقة دقيقة الصومالي وكبلا بدونا انت هاسي وحاسبب واه كالسوني اي دولة الصومالية اي حكومة دمان تجرتاهي اي كانان ان لغو كالسون هذا دل كان صوماليا اللي راه صوماليا دي شلي ان انا اهين صوماليا دمان واي وحا اي كالترجميسة اما معنى هذا ساس اي لا ده وارون وليبا اسبدل كواديب بدنيا وحنون بدنيا وعبسي ولول بدنيا قف والبا ميلو بارتي ماشا وبارتي انو اسكت جوغو واجعليا الناس عدو لما جهلا اي هذا محوقة هاي عربتو داتكو مر والبا عدو اي اويهين وحان اي قرانين محوقة هاي تي اهي دي شايدان كاعتقالنا وحو كفي عني هاي محوقة هاي ملائك تاذن اقولنتي لديه جريو كارين عكالانو واي لكن سيدا داتي رزوزان كحوين انك قوانا قارني صدن كيسانا اما لباتن كيسانا اقود دبي جمهوريد السد حدال كان اي كجرتي سيدي ان وحوقة بجرني سكدون ان وحوقة بانو مركان كالليحا نوود دي هوري هدايتا هاي دقالها هدايتا هاي سياسة هدايتا هاي امنيقة هدايتا هاي اذيق بلشدة نمان ان كالليحا نوود سيدي هوري سكدون ان وحوقة بانو مانتا صوماليا واتا محاوم كورا هذا لابد يسالون صوت دافي اللي حكون تضبط كنوا معلن أو بابليك سكولس ككشة قيسو هي كلاسيرة أي كشة قيل هايين أي دولة دفرتي لابد يسالون صوت دافي استاف يشقالة آدي آد أبدًا أو أديك عفمات كشة قيا أي دولة دو أي شقالة يسي أو دولة دو أي محاوم بيرول كده كجرا سيدا صوكلة عندما آدي آد أفر أبدًا أو أمني قدلك حرينتا يا ماشي اللي حري أمني جيدا لفتي إذا لم تدكم أوكي معاملان خلاف هذا كده أحد ألان يوم مركز دبنونا مع يال السمي يعني الدل كان إن كبدا تضبعات نكون وقف أي شقل السي نوع كسبها أعطي مددي محاكور الله بدا السنة أي إلى صور دافع لكن وايري ولي وحاسي وايري دت كان نجا أنت شقادة أباها أي أبدا شقادة دت كأي هلان ماشي أبدا وحي كئي ما كرتا برايفت كئي ما كرتا بابلغا آد وغما إيمان كرتو برايفت كي إيمان كرتو وسبب تاس سبب تاان دالك اوغو دوراني إن أو دقالها هورو مركة دقالة إدال كان إنو نغضو private driven economy economy أي درايف كريان أو يهورو فرديااني ودان private دولدونا أي نظامك إي regulation إسكي إي assurance إسكي إي أمنيكي إيو enabling environment إيه. أما يعني جوي private كاس أو كبولالي لها إن دولتنا أي كشقيسو واي وحاء محكورة دولتنا رول كذا أو أي أتاقنتاي سياس درادية دوحان رجينينا لابدا بلود إي ججبك كتل من سنة كاني إن أن أركي دونو مشاريع آدي آد أواوين أو محكورة داي دالكا بدلي دونتو موقال كيسا بدلي دونتو رقالي سا بدلي دونتو نولوش شدد كيسا بدلي دونتو يا إلهي إذن كيسيان رجينينا وانا شقادة حكومة دان اي دولة دا قدهان با اي كون مشغول سنين لابدي سنة لصودافة عديتا اي محوى شرع الدجين اي بارلمان شروع دي حيراركي اي نداه مدي اللوباهنا انو بارلمان كدجي حكومة دو اي لاتما دو قرشوين كي اللوباهنا اي واح اللوباهنا اي بارلمان كي اي قد بسو شروع دا برايورتي قال اي اللوباهن يه اس قبس اس لووذي داس هو شقدان لنا على اسو لووذي واي يدقنان شيها كده حجرتي دولة دي ماذا لحد هذا واي وحان ربا وان قرية ولي إن أي جيران أركتيوين كلا دوان أو ضد صومالية أو سياسيين أما هو جاميال أما الشعب أي قبي كران وانا قدرينينا وانا تحقلينينا وانا حرية إن أي قبان حمان يعلادي وما أرقنو لأن عبر إي قيميني نوتاي ضدكو وحا أي قبان waxa ay tabanayaan waxa ay cabsida ka qabaan waxa ay maxaan ku raada jiclaan lahaayeen inay arkaan intaba inaan maqallo waxay noo tahay tamar iyo energy cusub oo aan maxaan ku raada hoggaamiyasha iyo madaxda mas'uuliyiinta dawladdu ay helayaan tixgelinteeda iyo weynaynteeda ayana leedahay laakin halka mid oo ah meel aan la aadin no go zone meel aan la aadin وحواهي صوماليا ماشي جوج جرتها اسك جوجتو صوماليا ماشي
Soomaaliya meeshii ay joogi jirtay ha iska joogto muxuu ahaay kamid ma aha xalalka aan raadinayno iyo wadada aan ku socono Soomaaliya meeshii hore ay u joogi jirtay joogi meeso way soconay dhinac walba waa soconay cabsidu inay nagu hayso meesheeda cabsidu inay nagu hayso meesheeda the fear of failure inta hadda u dhaqdo ama fashisha inta hadda u dhaqdo ama lagu eedeeya inta hadda u dhaqaaqdo ama maxaan ku raa qar ka dhacda inta hadda u dhaqaaqdo hebel iyo hebel ama ay caroodaan inta waa cabsi waxa aan meesha nagu hayo nagu waariyana waa cabsidaas dabcan dhaqaaqa aan dhaqaaqayno iyo qatarta aan u baraynayna waa mid xisaabsan riski xisaabsan qatar xisaabsan oo dhinac walba laga eegay oo probability-ga ama fursadeeda guushu ay badan tahay oo fursadeeda guuldaradu ay yar tahay waayo waxa go'aanada xukuumadda ay ku gaarayso dawladdu ku gaarayso oo dhinac walba qaybaheeda kala duwan oo dhan ay ku gaarayaan ee lagu soconayo hadii aan la yiraah laakiin option nooma aha ama khiyaar nooma aha inaan fadhino oo aan joogno meeshii aan shalay joognay inuu waagu mar kale noogu baryahay option ma aha waa ka soconaynaa waan soconnaa dalkan labada sano ee soo socota haddii ilaahay yiraahdo wejiga uu maanta leeyahay weji aan ahayn oo positive oo ka qurux badan ayuu yeelanayaa haddii aan la yiraah waa soconaynaa wuuna qurxanaanayaa dalka arrimaha siyaasadda baryahaano dhan waxbaa ka jiro siyaasadduna sideedaba waa iska buuq badan tahay waa la garanayaa dimuqraadiyooyinka adduunka ugu waaweyn ee ugu qadiimsan ayaa dooduhu siyaasaddu mar walba ka dhex taagan yihiin weliba markii dadka ay timaado jawiga ay soo gasho qandhada doorashada fever of election markii weliba ay subjectiga laga hadlaayo uu yahay weliba waa badan tahay muxuu ahaay buuqeeda iyo qandhadeeda soomaaliyana ugumaba sii jirto oo ninkii waa kii yiri muxuu ahay dabaylaa jirta inta la yiri adigu umaba faruuridba ninkii yirio ah soomaaliyana uguma sii jirto laakiin dalkeenna ma rabno inaan ku hogaamino siyaasad iyo tallaabo kala qaybinaysa dhaamac keenaysa colaad keenaysa maya ma rabno waa laga yaabaa siyaasad dadku ay ku kala horeeyaan laakiin la isku daba socdo oon la kala go-aynin la kala haraynin la kala tegaynin laakiin lagu kala horeeyo oo dadka qaarna ay u haliileen oo ay u horeeyaan kuwa kalena ay maxuu ahaa tartiib uun ay raaci doonaan oo jawi ay ku raacaanne uu iman doono waa qabnaa waana ka shaqaynaynaa qof soomaaliya oo laga maarmo ra'yigiisa ama aan loo baahnayn ma jiro iska daa haddii weliba mas-uul uu yahay uu hogaamin yahay shacabka lafsadooda ayaa muxuu ahay ra'yigooda iyo taladooda aan laga maarmin laakiin mar kale waxaan ku celinayaa laba qodobba aan waxayno meesha la joogayaanay nala qurxoonaanay nala fiicnaanin meesha aan joognaa meel qurxoon ma aha meel fiican ma aha inaan ka guurno ka socono horta aan isla garanno markaan guurno dhinacaan u guuraynaahe ayaan laga cabsanin oo dhinac khatar keenaayo oo balaayo ka dhacayso qar laga dhacaayo oo dadka aan u bixiyo dadkii yowmul qiyaamaha the doomsday people yacnii balaayaa dhacayso cirkaa soo dumaya waa la kala go-ayaa waa la kala tegayaa waa lays dilayaa waa la waxaynayaa maya laysma dili maanta dadka dadkeena dhexdiisa meelo dhowr meeloodaa colaada ka jiraan waa run laakiin dee colaadahaasi dad kastoo mujtamac kastoo isla nool uun wixii ka dhex dhici jiray yaa ka jira yaa ka jira ma aha colaado siyaasadaysan iyo colaado maxaan ku yidhahday siyaasaddu ay kasoo shaqaysay intaba maaha iyadaana inahaana waa ajenda oo priority ayuu xukuumadda u yahay oo waa la daba joogaa waana la daba socdaa waana laga libkeenayaa haddii aan la yiraah annagu ballanaan qaadnay dadkeenna ballanaan u qaadnay ballantii aan qaadnay ayaan rabnaa inaan ka dhabayno ballantaas oo principle mabda ah waxaan dadkeenna u ballan qaadnay qof aanay talada u dhiibanin iyagu in aanu talo u qabanin qof aanay dooranin iyagu in aanu xukunkooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda aanu go-aan ka gaarin laakiin qof ay iyagu doorteen inuu go-aanka u gaaro waddada la qaadayo uu marsiyo horkaco taladeeda uu la baxo la yimaado
وحان رمناهي إن المستقبل كسوما مدعين كنتن إيشان سنو مدعين أرنتاس كنتن إيشان سنو مدعين مركا وحان ربا وحان قرن كرنا وحي كنتن إيشان سنو كهر دالكار أود بيسي ما أنت إنت حسوسته أو فائدة إلى هيد يوناقي إلى هيد قرن كرتا ويرتا آدي آدي ويرتا intee nakalo dhalinyaradeena badan wiliibo ma maba aragba qaarkeen waxa laga yaabaa inaan soo aragnay anigu dadka dadku ugu waaweyn aan kamid ahay waa soo arkay laakiin maalintii cod xor la bixinay u dambeysay ma codaynin dadii lagu codaylay ma gaarin laakiin waa joogay sidii loo ololeeyay xisbiyadii iyo calaamadii iyo maxaa ku jiraaday calaamooyinkii wanki iyo orgagii iyo hangoolkii iyo maxaa ku jiraaday quracii iyo qansixiyaan xasuusta wax qurxoon ma ahayn meeshii inaan u noqono waa rabnaa laakiin siday ahayd inaan ugu noqono ma rabna eh qarnigii labaatanaad ee taase qarnigii kow labaatanaad mid la jaanqaadi karto doorasho la jaanqaadi karto nidaam la jaanqaadi karo xisbiyo la jaanqaadi kara inaan la nimaadaan rabnaa siyaasadda dadkeenna inay isku keento isku soo celisaan rabnaa dadkeennu in ay dan ka dhex arkaan inay isku yimaadaan oo koonarkaas ninka Soomaaliya ka degan iyo koonarkaas kale ninka Soomaaliya ka degan dantooda siyaasadeed inay inta iska dhex arkaan midoobaan oo hal ajendo siyaasadeed oo dalkan lagu horumarinayo ay la yimaadaan waa sababta aan u xadidnay xisbiyada iyo waxa ay wadooyinka dadkanagu ay hore ugu kala dhumeen inaan ka soo oodno oo wadooyin badan oo dadku ay ku habaabaan oo ay ku kala dhumaan aan loo furin waayo waxa ujeedada constitutional deliberation iska iyo shuruucda iyo nidaamka fikirka philosophiga ka dambeeyay waa kaas dadkeenu muday wada maxaan ku raaday kala duwan isaga yaacayeen oo mid walba laga yaabo meel fiican inaani ku dhamaan ama aanay dhamaanayn bawligooday ma dhamaato tahay waxaan rabnaa dadkeenu inay qaadaan wadooyin kooban ra'yi marka la kala tago wadooyin kala duwan la qaado ra'yigaa kala baahay ra'yi urursan ma jiro dhaqaalihii ayaa kala baahay xikmadda iyo caqligii ayaa kala baahay inaan isku soo celinaan rabnaa oo ay awoodu isku timaado oo dhaqaaluhu isku yimaado oo fikirka siyaasiga isku yimaado oo maxaan ku raadaa dad tashan karo go'aan gaari karo ilaan dad hayaacda ah go'aan ma gaari karaan dad tashan karo oo go'aan gaari kara ay yimaadaan siyaasadduna tiro badnaan iyo kala yaac iyo ma aha siyaasaddu mar walba waa abaabulnaan iyo maxaan ku raadaa in oo organization based inay ahaato individual based inay dadka Soomaaliyeed madaxda ay dooranayaan fursada u siinaya awooda dadka loo celina inay doortaan hoggaamiyashooda hadii uu ku xumaadana bir inay iska bedeli karaan waa iska leexi karaan waxa soo haray intaas waxa siyaasadu deganaanshiye ma helayso nin baahan waa nin caraysan sidaas daraaddeed in lala dagaalamo fakhriga in economiga kor loo soo qaado in qof walba Soomaaliya caawa markuu gurigiisa hooyanayo uu saxan yaroo cambuulaha inuu ilmihiisi asiga ay cunayaan uu ogyahay walwal aanu ka qabin caawa maxaa ilmihii dabka maxaa loogu shidayaa oo aanu u shaxaad tegayn hebelu maxuu ahaa shaxaad isi oo awood qofku markuu sidaa noloshaas galaay awood ma laha markuu meesha galo ee caawa ilmaha dabka uma shidna markay ka gaarto awood ma laha oo aayihiisi iyo mustaqbalkiisi taladiis ku gaado xikmaddii carabiga ahayd maxay ahayd ma laa yamliku quutuhu laa yamliku qaraaruhu qofka haddaanu quutkiisa heli karin qaraarkiisana asiga ma laha saxanka cambuulada qofka siiya ayaa go'aankiisana iskale oo go'aanku u gaaray soomaaliya inay meeshaas ka baxdaan rabnaa oo aan saxanka miiska loo soo saarin saxankeeda ama ha u buuxo ama bar ha u ahaada ay miiska soo saarata iyada waana awoodnaa wax kasta oo noo suurto gelinaya inaan saxanka caawa miiska aan soo saaranahay dalkan waa leeyahay xoolihiiyaa laga hadlay beerihiiyaa laga hadlay baddiyaa laga hadlay mineraaliski iyo khayraadkiyaa laga hadlay maxaan ku iraahdaa wax walba oo umadow intaas waxaa dheer wax kasta oo Soomaaliya ka soo baxay meelo badan oo caalamka waxa ka soo baxa way ka macaan yihiin waa laga jecel yahay waa laga dalbo ogyahay mooskeenna biru suuq caalamiga ah haysto moos suuqyada caalamiga kuwa ugu waaweyn oo tartanka uga jiray mooska la doortay ay inta mooskeena la qaato oo laga fujiyo maxuu ahaa calaamada Soomaalita
ايا موسس دلك لا كان ايا علامه الصوماليه لو دجيري سي ددكو اي غتار ورا ما صومالي ما هيسا ان تل يراد انك غدي او لوغا غتو خولهن وا سيدو كلي كلون كان وا سيدو كلي لكن ما سو سارن نصيب در بدين ان منا قاتو عالم كو ايب جيست ما دي كران كلون كان كلونكي صوماليا واي الا وا كلون اي سو خدين ودما كلا اني وساريان او ميل كلا اي كشيغان كلونكا ودغ كن مركب او جلابنيس ان اي بد صوماليا كجيران سيزن كحلقه كلوميسغا مركا لا غارو فاكت واي ادين ما عالم كا اوك او كمرقاتكا هل كميدا انو صوماليا او غولانشي كايسن هل كميدا دقالاس ميش او كدلدلني خيرات كاس صوماليا وحيرو كميدا انو كسو خيلني ذات ايرا وا دمادي حلقاس وقتياس وا دمادي هدا مين اسكستا عيد كستا او عالم كترسن او انت بدنا نظر نلا الى لسو وخا لغا هلا اينا نلا قيبسطو ديار او ايان سو دوينينا وانا كشقين وانا هنا خيرات كدلكان او ليهي ان لا وداغو دبكم قبن ان لا وداغو دبكم قبن ما دام او دقاله انغ انا هيسلين او باهن ياه ان لو مال غلي خيرات كاس سي او سو بخ ما دام اقون انغ نغه مقن او باهن ياه سي او لوغا فائده وا اوغرانينا ان لا لهادان اوغرانينا انت صورت قال مصلحتنا وايلالينا وانا سو خيدينا لكن ددك دنياش انا مصالحدود وايلالينا مصلحتها اسكو خرمي سي اي اسو سا اسو نوقدان كو لغا فائده برنامج كان ترانسفورميشن كا ماركا وا برنامج كي فودوداي لها وخا ان كا هادلينو دن لاببكا ان مانت سو ارغني هداي تاي سياساتي هداي تاي سياساتي لو دن ياهي ولي ماغ تايتل كلاب كلس وا كاس هداي تاي سياساتي هداي تاي تعليمتي هداي تاي عافماتكي هداي تاي انفراستراكشر كي هداي تاي امنيغي هداي تاي مخان كورا دب سو نولينتا الها دقالها دمان شنت السنه اي سو سوقدو 2025 كبلاوانيسو 2029 سوماليا sida ay u dhaqmaysay si la saadaali kara in noqotarna la ogyahay wadadan ku socono qofna aanay ka qarsoonayn beera la yiri inta meesha san socona kalumaysi ama blue economy la yiri meesha san socona amniga la yiri meesha san socona siyaasada la yiri meesha san socona inay cadahay oo aan lagu kadsoomeynin oo la ogyahay wadooyinkaas ay qorsheysay xukuumadu iyama dawladda Soomaaliya guud ahaan ba dad badan raayi ka duwan qabi kara dad badan sida ay ula noola muuqatay si ka duwan ula muuqan karta laakin maanta dadkaasi markaa waa dhageysanayna waa sababta wasiirka qorsheynta inta baxay oo dawlad goboleedyo dhan inta u tagay oo haday baarlamaan dawlad goboleed ahayd hadii civil society dawlad goboleedka jooga ay ahayd hadii xukuumadda muxuu ay dawlad goboleedka ay ahayd oo ula soo fariistay oo u bax meel kasta tiimka iyo asiga ay u soo mareen waxay ahayd in la dhageysto afkaartoodana lagu daro waxa socdaahay lagu daro intaan laba ka ahayn meeshii aan joogno aan joogno yaan la dhaqaaqay ma dhukaadiye waxaan dib nooga dhiga dib nooga dhiga leeyahay dib nooga dhiga dib nooga dhiga lama aqbali karo iyo absida war waxaan hadaan dhaqaaqan ama qarka ka dhacna اما محو هاي لا كفايو لا جبا اما مغيسا انت سنه ددك ان اني دحين وا لو شيغيا باكيج كميدا وحي غلين اي توسنا كو جيره لكن وحا كلو دن ور سيدان امي سيدان كرونت قف كي يرادو قف ان اسك هيلنو قيمه بدن واه او لا تخغلنا الى دغيسناي انت بدن وليبا لا قادنا يو محو هاي دودي سو عربنا مركا امده سوماليت ملك سو اي جوقتاي برنامج كاس كونتريبيوشن اكو درسدان رايغود تلادودا حدي لوغ بات رايغ تلادان ها راعان تلها كينان اما تل كان ها اما تل راعا با لي تل كان حدي لاغا باتن تل راع نقو قفنا فيتو باور ملهان سوماليا انغا مخو هاي نلو دورتي دلك اي اودي او سريسي انغا ايغا بلاو ra'iisul wasaaraha xukuumadiisa ku xiji baarlamaanka dhe madaxweynayaashii baarlamaanada iyo xukuumadaha dawlad goboleedka dhe
قف فيتو باور كله مستقبل كصومالي مجرو سان لما يلي سان بس اللي يلي قف ليه كلام مجرو تلا يجرتا تلوين سو قارن دولت قبلتي دولت دحيح دي اللي سو وذفرسنا وسو قادنا بارلمان كيان كان وكدودي وحنا وكبدلي وحنا ونقول راعي كوكلا هاد ميسكو صار بارلمان كطبعا وحنا ونقول راعي دونا وحنا وكبدلي دونا سيدا سامر كوح او قف والبؤو دنا ما محوها رسولك عليه الصلاة والسلام مرضي حجر الأسود كقلو والبؤو دنا حكا قبطل يرسيما اللي يقيو ايا محوها بلان كينا نوحو نقونا يا مد درفك دنا عيها اللي قوة هايو او اللي يسلو وضو او شانتو سنة سوسع وطاهي ميشي عن اقو تلقلني لقيا دي اللي يراد لكن ولا لا صومالي يدو مستوى كستي درجة كستي وحكا سود ليدهين ها اسكود دين هانا كشقين دونا معها انا تراد ميا انا ديدي ميا انا ديدي هادي رأي دون اقبتد او قولو نمبر وان ان لقال الدودو او قولو دادك اد مسؤولك اوتاي لفتو ان لقال الدودو وحان وا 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 مستقبل كي امد او قوان لقا قاري او قولو لكن مركا تراد انو ما اقولي لأن إمام أيو دت كي ما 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 لقى عن تجاري سنة يا سدت كي لقي دافيا دتكم وانا أننا مسؤول كأهين وانا حق لهين إن أنا دقي سنو وانا حق لهين أرادوا ذي أفكار تودا إن أنا وحكت دقي سنو هذا جي تها إن أنا نشكت وحين ما انقل أهو لنا واقع أقولنا إن شاء الله واقع أقولين ما ترى واقع أقولنا واتا عن شيء جي أو وحبنا أننا نقدر حقو حي ما يسدان سدان أنا كرونا نالده سان سانا كرون وانا اقبلني سو قف والبو انو ديار غروبا ان لا ديه كرو سيدان سيدانا كرون طريقان ادو تلماميس طريقانا كمصلحة بدن رسولك عليه الصلاه والسلام او هايد ام الهي اون كي سميتك او هبدا اي قيمها اي مخان كرو وح والبا بدناي ايا لي مخو رسولك الهي وحن محميا منزل الهي حق سكسو دقيمه مثل راي وا رأي واي مركو يرينا رأي على بربر دكتي رأي على بربر دكتي أنا لقاتي وحي واي هذا وده لاي رأي على بربر دكتي لكن رسولك رأي جيس إهدو حور كان رأي واي رأي جي جواي رأي على بربر دكتي كي على بربر دكتي أنا لقاتي سو مركو فما بال يعني النجا مركو محا تنجونا سأن كلها نا أنا سأنا قبوان إن لا يلا مايا ما لا يلايو ما نربنا إن لا يلو إن لا تشالنج كريان ربنا أعراضا لنا أقلاده إن لا تشالنج كريو هذه أن حتى إسقابسنا أو أني هذه أن إسلام حيننا رأيي إن إنا دودين إنا وجود بكرنا ضدك وأن أنا بلدك وهاك دودين بل أن دقي سنة ضدك وحقي قبان بل أن حوي ويدين أيجا إنا ندي كرنو لكن أنا وما يصير أنا قبى ما ما قداي قرقي أنا قدا لوجلي ما هو قرقي مصيرك أمتك قفنا جرجي سماع قفنا جار أمرا مركب وحان ربا قفك اسبدل دلك إنه كرد عربه change agent إنه نقض ربه اسبدل كقف وكيلك أو وح بدله قفك ربا إنه نقضه كو ورتوا إنه أسير اسبدله وروحه إن اللي اسكبدله أتفك كهذا الشخص هذا قيسه هرت أدو إسكبدل قلبيا كجور وحاس جوان جار صبح إنك كجور توحاس أو ماشي أسبوع لا أدي أدو جورت مركز أدو حبدلي كرتها ومركز أدو حبدلي كرتها لكن أدي جب هذا ماشي كونك تها ماشي جوكتي سوي حبدلي ما بدلي كرتي نينك دتك وعدينا يوم أدو هرت أسبوع عدي دتك سوماليات وحلينا مركا دمانتين أنا استأجنو إسبدل كانوا استأجنو إسبدل كانوا استأجنو الله نماذو إسبدل مانقلقة أو محان كرادات كانوا مسحون مهم معها وح وفي عنا إنا نجارنا مهم معها وح وفي عن وانجارنا وقصنا لكن إنا همنا معها وح وفي عن إنا همنا أيتها وحيتها ماش أنجوت إنا كدقاقنو ونهرق دقاقنو مهم ما إنا كيلومتر سعون طلب معه محاي حكمتي
لكن Somalia ماشي أي جوكتا أكتلقاقضو one step at a time صدن يدور سنان هاي سنة لبكون يلحدن انتان كجارينو لبكون يلحدن صدن يدور كاسان او ان سو شنشن سنة يسنو وينقين هالمر ان بودن مدهين ان لحدن كودعنو مايا شنطان سنان قادني شنطان سنان مقويسي دمانس واسقيمينينا محان نوقب سو مشان تسر محان نوقب سو محان ربني إني نوقب سومان أو نوقب سومان محان ربني إني نوقب سومان أو نوقب سومي واي from there هذانا هبدأ ألكسا هذانا يعني كسر دقائقنا مركوا هو با إن أنا محاوم كورا ذا أنا أرنتاس كم مرة دالي كرنو كليب يقول كيني كرنو ضد كسومالية بس قربتنا أن أوجهينا لنعاس كل سورينا أن لفينا كقمن عالم كنا أن كاشنو كاشة صحدة oo aan u baahanahay kaashiga saxda ah ee caalamku uu nagu la shaqeyn karo aan la kaashano aanan la shaqeyno ilaahay idinkiis waa guuleysanayna aad iyo aad ayaa u mahadsan waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa wasaaradda qorsheynta iyo kooxda NTP da ka shaqeysay ama wasaaradda wasaaradaha dhan dalka ee ka tirsan ama xafiiska prime minister ka tirsan ee runtii har iyo habeen u taagnaa u safray meel walba u tagay ee shaqadan qabtay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin وأنا كلا شقين إن أنا جنة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما سنتي أدو ما سني هاي ملحوينها جمهورية دا مدنى دكتور حسن شق محمود ماذا هذا أيام السقوطين دونا أو أن فصيح دونا كتبنا إنت أنا كلا واحد جرت قدو ولا قدين دونا هدول أيرادو مركب ماذا هذا نفصحينا